وزير الدولة وزارة عافيمات كالسومالي لان محمود آدن جامع وابين كي حالي سوق غاري مقالة عيري قابا يا كورمير ايد اسماع اسبتال كمقالة سي وبلارين يا عسريين يا كسع عطو وحنا كورمير كاسي كدب وسيركو كقايب قلي مناسبة اسبتال كاسي لقو قبتي وقورينا وحا هل كاسي كاد ليقان سماع اسبتال كعير قابا مسوليين تهايد SDF يشفاد يصيدو كلاح الدبانو حالة دوضا يتشل عسان تهاي تشيب كودا اني وحبكو تشيرينين اسبتال كمالين تحلقة يا باين او دبيشين كددك صوب وغدا بغل قف اي قارية لكن طبعاً أنا إسكب بحين كارينين وحن كوري شيب كودا كب بحين كارينين كارك كلية هديلا دميو دسمانا وعدا إنا إيمانا يا وهلكن الله وضا إيمانا يو إلا بوري من لقا إيمانا يو عرقا بالله إيمانا يو أن وحكو حيقا ودخاتير تيو دسمها صور راعي ومامو الكيشفات وكراك هرايبا وحا صور راعي وكالي شغالة هاي استركتر كود أن كل الشفات وحاوي حدي هشي مشروع عن مامو الكتالك عرقا بقولي ستي أن هولا هاي كودنا وحا كميدا وكوكا جدا مامو الكاسبتالك أن هدا سيلوغوها لمركا حلو waara oo ku sii jiri karo cutaal mustaqbalka fog taasna waxa weeye waxa laga bilaabayaa tababarada loo furayo ama u socda haday tahay noqoto shaqaalaha isbitaalka horta waxaan u mahadnaqayaa shifaad lacagtii shaqaalaha ka maqleed ay siisay aan muddo maalti ka raagtay iyo hawlaha isbitaalka ka qabteen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa halkan waxaan ku aragnaa dhisme socday oo muddo daba soconay 2 years ah oo intaas maalool baan lahaa mashruuc 3 years boodi bilaabmaya oo soconaya afar qaybood ayaa markii dambe ayaa maxay ahayd mashruucan kooban yahay sidoo kale waxa halkaas ka hadlay maayirka degmada Ceer Gaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo Badhasaab ku xigeenka gobolka Sanaag Naaley Ahmed Sheikh kolay wasiir dawluhu dhow jeer bay nooyay waxaan u maleynayaa intii uu joogay la magacaabay inuu Ceer Gaabo aad ugu socod badan yahay aadna ugu raaq badan runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna saasir wasiir boqolkiiba boqol waxaan ognahay wasiirka dalka deer la magacaabay ana wari aragba wasiirka nagu soo noqnoqda anagu meel fog baan joognaa waan ognahay in dantayada wado waxaan u kacay anagu inaan kelmad soo dhaweyna idhaahdo wasiirka wasiir waxaan ku leenahay ku soo dhawow gobolka iyo degmadaba boodkii de noo sideen iyo wixii naloo qaban lahaana wasiirka inoo haya warka soo deynaya gabagabadina waxa halkaas ka hadlay wasiir dawladda wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Maxamuud Aadan Jaamac oo sheegay inay tababar siin doonaan shaqaalaha isbitaalka Ceer Gaabo kana warbixiyay dhismaha isbitaalka halka uu marayo isoo noqnoqonayay mashruuca xukuumadda Soomaaliland ay la wado sanduuqa horumarinta Soomaaliland socodkaygani sidaan horeba u sheegay wuxuu daaran yahay laba arrimood koowaad inay tababar iyo abaar jira dal ee ba'an abaar gaagmay reebta oo dad iyo dunyada aad u jilay waa taa la sheegayo gobol Sanaag geeri dad xoolo iska daayo bilaaban qorshihii aanu dejinay ee gurmad ee wasaaradda caafimaadka sidii aanu ugu talagalay inuu socdo iyo in wixii aanu ku kordhin kareynay inaanu eegno sidaanu u xurray hawsha hawlwadeenadu siday u wadaan wax hay'adaha la shaqeeya iyo agencies inay sidaanu u qorsheynay ugu talagalay ay hawsha u galeen iyo in kale ee aan tribi isugu keen dambaysay aan dhagax dhigay maanta waa ilaahay mahad haduu dhismihii halka maray shaqaalaha payroll-ka dawladda ku jira waa 4 iyo 7 ee isbitaalka qoran ilaa 4 iyo 9 volunteer dhowey shaqaalaha qaar aad iyo aad noogu qaaliya ba jira qaar aan soo shaqo taginin oo meesha lacag u qaatana way truuca dadkii lacagta bixiyay markaanu kala heshiinayna waxaanu qiyaasnay capacity-ga hospital-ka iyo wuxuu qaadan karayo baahidiisa aanu halkan u wadnaa barnaamijyo tababar iyo tayeyn dhaala Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Television ka caalamiga Star magaalada Ceer Gaabo